haweenka degmada dhuusamareeb ayaa kulanay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen imaantinka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena halkaas inooga soo warama Cabdi Jamaal Macalin Axmed ayaa warkan ka soo diray dhuusamareeb. Qaar ka mid ah haweenka degmada dhuusamareeb xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa kulanay ku yeesheen gudaha degmada dhuusamareeb. Waxa ay si weyn ugu taageereen safarkii dhawaan uu ku soo gaaray gobolka Galgaduud gaar ahaan degmada dhuusamareeb. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaana ay sheegay inuu ahaa safarkaasi mid horumar leh, iyagoo sidoo kale haweenka ku tilmaamay qaar ka mid ah madaxda dowladda oo ka soo horjeestay gaar ahaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha xukuumadda. Waxaana ay sheegay in arrintaasi loo baahneen marka amuurtaasi ka hadlayeenna haweenka waxaadladoodii ka mid ahaa. Ma waftigii nooga yimid dowladda dhexe ee maxaa ku yidhaahdaa ay soo salaamay dadweynihii ay masuulka ka ahaayeen oo loo saartay xilka inay soo arkaan gobollada dhexe iyo gobollada dhan oo ay mas-uulka ka yihiinba wixii ka jira. Waxaa kale oo jira dowladda federaalka ah waftiga nooga yimid ee sharafta leh, waxaanahay dadkii shacabka ahaa ee mas-uulka ay ka ahaayeen. Annagaa gogosha u fidinay, annagaana soo dhaweynay, waana soo booqdeen. Inayna soo booqdaan xaq bay u leeyihiin. Waxaanahay dadkii shacabka ahaa shaqo u dhaarteen oo waxa ay ku sugan yihiin inay soo arkaan ay xaq ahayd. Waxaan leenahay imaashoodaas xaq buu ahaa. Midda labaad, waxaan ka rajaynaynaa oo kale u sheegaynaa dadka midda ka hadlaya walaalayaal, waxay tihiin walaalaheen haddaba xumaateen ka dab xumaamayno, wixii aad sameynaysay waad ku qasaarteen, ka leexdan leenahay. Midda anigu aawama ayaa xaqiina raacan leenahay. Soomaaliya waa wada dhalateen kala fogeynaan leenahay. Sidaasaan u sheegaynaa walaalayaal, annaka haddaan hadda idin dhihiraado ka dab hadalno caytanno waa fool xumo, laakiin isgarta wax badan baan ku dulqaadanay, wax badan oo codkiina dhageysanay, wax badan jallafayda arkaynay. Ka weyntooba arrinkaas wax xaqa ma ahan, walaalnimo ma ahan, Soomaalinimo ma ahan. Soomaaliya waxaan leeyahay 18 gobolow israaca, yaa noo kala tashay, yaa noo kala dabqaadin, yaa ergi noo dhaxaynin, yaa cid maxay dangoolna noo dhaxaynin, yaa maxay Soomaali sukeyn la'aanta raaliko noo dhaxaynin. Soomaaliya anaka am Soomaaliya ay darajooyin iyo dowlad baan haysanaa, madaxweyne daacado waliba diiran baan haysanaa, calan daruurta weegoon daawanaan haysanaa, ciidan dalka daafaco waliba diiran baan haysanaa, daryeel isbitaal iyo daawooyin baan haysanaa. Waxaa horta isweydiin u baahan waftigii noo yimid hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka. Horta sideed ujeedkoodu ay ku dhisan yihiin muxuu ahaa taasa isweydiin u baahan? Waxa weeye waxay u soo dhaarteen inay shacabka Soomaaliyeed bay u soo dhaarteen ay ku qabtaan. Annaguna waxaan ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed. Hadday noo yimaadeen oo shacabka Soomaaliyeed ay soo booqdeen, horta ujeedadii lagu cambaareeyey waa la iska rabaa. Salay bay kitaab jaamaca waxay ku soo mareen inay shacabka Soomaaliyeed u soo dhaartaan oo ku qabtaan. Ma shacabka Soomaaliyeeda baanaano ka mid ahayn? Saayga qalad gooniya galeen, horta taas waa isweydiin. Waariyo nimanka wado marka waxaa looga hor yimid oo ay ku mucaaraday waa laga rabaa. Maalinkay madaxweynaha soo dhaweynay 1980 burceel buu dagaal ka socday, dhiiggaas buu mamiyey, danna kama haysta lahayn. Marka gabadhaas mana nabadgelydo, annaguna ma aan rabno, mana u dhalan, waxna nooma qaban, waxna nooma wanaajin. Dagaal bay nagu abaabushay, dad bay naga laysay. Haweenka degmooyinka Gurcaal iyo Dhuusamareeb ayaa muddooyinkan dambe qabanaya kulamo ay guud ahaanba ku muujinayaan taageerada ay u hayaan imaatinkii gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo markii ugu horeysay ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabdi Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.